hooyadii waxay ka tagtay markuu 4 jir ahaa waxay isticmaali jirtay darooga badan isagu buug buu qoray buugaasna waxa uu ka mid noqday buugaagta carruurta ee ugu caansan dunida wuxuu ahaa agoon keliga ayaa guri ilaa guri loo wareejinayay wuxuu ka mid noqday diiwaanka Guinness World Record isagoo ah ninka ugu dheereeya dunida laakiin waa naafo waalidkiisu waxay ka tageen markuu yaraa balse marnaba muuquusan wuxuuna kaalinta labaad kaga jiraa Mareykanka kaasoo ah ciyaaryahanka wrestlerka ugu xooga badan The fastest guy. waxaan ka helay meeraha gacantayda waxaan horeba ugu fiicnaa adduunka hal arrin waxaan leeyahay qiyaastii 4 arrimood oo kale oo aan ku sii wado waxaan jeclahay inaan ma jirin waddo aan ku qaban karo qofna ima maqlayn cudurkayga waxaa dhab ahaantii lagu magacaaba caudal regulation syndrome waa xaalad aad u dhif ah It's called caudal regression syndrome. It is a very rare condition. Only one kid out of 100,000 each year are born with it. And it is a it's sida caadiga ah uu leeyahay lugo balse way yar yihiin oo wax korina ma sameeyaan One didn't grow. dunida dhanka naafada waxaan ka nimid meel fog waxaan ka doonay Dubai ilaa Turkiga kadibna Turkiga ilaa San Diego waxaan uga nimid meel fog kaliya si aan u dubno sheekadan ninkan salaamayno waa mid aan la rumaysan karin awoodda uu leeyahay waa mid aan caadi ahayn oo qof cajiib ah ka hor intaynaan bilaabin 10 oo la gaarsiiyay muuqaalka mahadsanidin namariya It's made. doing good. Same here. magacaygu waa Don Crack oo sidoo kale loo yaqaan PGS waxaan ahay khudbad sameeye dhiirigeliye waana ciyaaryahan xirfad leh oo wrestling ciyaara waxaan sidoo kale ciyaaryahan xirfad leh oo track and field ka qayb qaata waxaan kamid ahay ragga ugu dheereeya dunida ee tartanka orodka hadda waxaan haystaa rikoodhka Guinness World Record waxaan ahay ninka ugu dheereeya meeraha waad ogtahay noloshaydu way adkayd waxaana la kulmay waxyaalo badan oo kala duwan laakiin hadda meel kasta uu aado waan raacaynaa sida uu maalintiisa u qaataa waad ogtahay dadku waxay daawanayaan tallaabo kasta oo aan qaado mar kasta oo aan wax sameeyo marka adigu waxaad ku nooshahay anigu hadda riyadayda ayaan ku noolahay mudane waxaan u diyaargaroobayaa inaan ka guuro meeshayda waxaan diyaar u ahay inaan guri iibsado anigoo 24 jir ah ninka waxbaa ku kallifay inuu sidaas sameeyo waxay jirta dhiirigelin wuxuu la kulmay dhibaato badan ka hor inta uusan 17 jir gaadhin waxa uu guuray guri ilaa guri qofna ma rabin inuu korsado agoon buu ahaa maxaa yeelay aabba ma lahayn hooyadiisna way ka tagtay sababta ah way daroogaysnayd ka waran markii uu 17 jir ahaa haweeney baa korsatay markaasuu ku istaagay gacmihiisa oo yidhi waan guulaysan doonaa xataa hadda waad ogtahay waxaan ahay nin yar waxaan ahay 24 jir weli waxaan leeyahay waqtiyaan ka faa'iidaysto laakiin waad ogtahay dhammaan waxay ku saabsan tahay dhiirigelinta jiilka xiga markii aan jabiyey rikoodhka Guinness waxaan dareemay sidii inaan dunida korka ka joogo waad ogtahay maalin kasta ma helaysid fursad aad ku tiraahdo qofka fiican ma jiro hadda waxaan kuu sheegayaa qofka fiican ma jiro dunida taasina aad ayay u fiican tahay maxaa yeelay waa run waxaad u baahan tahay inaad ka gudubto waqtiyo adag si aad u sii guulaysato sideeba ninkuu nu gaadhay heerkan hadda waxaan la tegi doonaa Zion gaariga wuxuuna inoo qaadi doonaa goobtiisa timesiga uu ku tababarto aan tagno aan eegna noloshiisa maxaad waxaas kale allaha dhammaan nimcooyinkiisa inagu manaystay
arrinka xiga aan ogaaday waxaan helay wicitaan sidan ah: hey Netflix, waxay rabtaa mashruucaaga. waxaan idhi oh shit, maaha luuqad habboon, laakiin waad og tahay. waxaan wacay hooyaday, waxaan idhi aad baan ugu faraxsanahay oo waan xiiseynayaa. waxaan caan ku noqday hal habeen oo keliya. fursado badan ayaana ii furtay inaan ka hadlo iskuullada, la hadla carruurta, ka soo muuqda barnaamijyada sida The Ellen DeGeneres Show. waxaana ii furmay albaabo badan. intaa kadib waxaan go'aansaday inaan arko. Take this. Let's see how far I can ride this train. I want to ride it till the wheels come off. And so far the wheels are still pretty greasy, you know what I mean? So, you know, I want to just see how far I can take my life. How far can I take the success? So I'd say that I didn't want to be like anybody else. I like being different. Yep, it's a brand new Honda Civic Sport hatchback. So do you think it's difficult for you driving or it's easy? Super easy. markuu jiray 17 sano haweenayaa timid oo korsatay isagoo garab iyo gaashaan u baahan. haddaba waxaan la joognaa jimicsigiisa annagoo muujinayna tababarkiisa maalinla ah. mar ayuu dhaawac ka soo gaadhay far, taasoo joojisay tababarkiisa. marka uu joojiyo uu niyad jabayaa. noloshiisu had iyo jeer waa cadaadis, laakiin waa cadaadis aan la raaxaysan. maxaa yeelay waxa uu tababarto wuxuu u dagaalamaa dagaal maalin kasta. hooyada magaceedu waa Cranby. She's an amazing woman. She adopted me as guusha saaxiibayaal waa waddo aad u keliya. waddadaas saaxiibo badan ma arki doontid. just opened up her heart xilligaas hooyadii dhalashada waxay ku jirtay xabsi mar iyo mar. and gave me a chance to live. Success, guys, a very, very lonely road, man. And along that road, you're not gonna see too many friends. At the time, my birth mother, she was in and out of jail. When I was born, she was actually in jail, and she had me, and then they sent her back to prison because during that time she was on a whole bunch of drugs, and she was not a qualified mother, to say the least.